waxaan halkan rabaa inaan kula wadaagno umadda Soomaaliyeed iyo dhammaan danayaasha arrimaha Soomaaliyaba shirkii saad ogtihiin dhusamareeb 2 oo looga ballamay dhusamareeb 3 iyo xaaladihiisa. Sida la socotaan, dhusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in bisha August 15-keeda la isugu yimaado magaalada dhusamareeb, dhusamareeb 3. Si looga heshiiyo hannaan doorasho oo dalku galo, madaxdii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay dhusamareeb 2. Balantu waxay ahayd 15-ka bisha August in la isugu yimaado magaalada dhusamareeb. Waxaa ka soo qayb galay 15-kii bisha agoosto ballankii ilaa ay haddana soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamed Cumar Firish, waxaan welina soo gaarin oo aan shirka ka soo qayb gelin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo runtii aan cudurdaar u samaynayno ama cudurdaar leh oo xanuunsan intaan ognahay, Allah caafiyaan leenahay dhammaan madaxda oo mahadcelinaynaa. Madaxdii soo hormartay waqtigii ku timid soo ilaalisay waqtigana si gaar ah u mahadcelinaynaa. Waxaa yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtigii ku yimid ballanta sida ay ahayd, waa mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka cadayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay ballantuba ay ahayd, iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen. Waan leenahay walaalayaal, shirka soo gaara noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taalla oo ballankeeda wada qabanay, oo ballankeeda wada qabsanay. Sidaa darteed, wararkii hawada laysu mariyo iyo fariimo laysu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo waqtiga la joogo kuma aadana waqtigeedina maahan. Waxaanan isleenahay xilli fariimaha hawada laysu mariyo ma joogto, waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa. Waa ay tahay in loo wada hadlo oo lagu heshiiyo. Sidaa darteed, waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha. Waqtiga ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto, xaaladda dalku ku jiro, hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku galayo in laga heshiiyo, laga wada hadlo, uma baahnaan is leeyahay inaan ka dib dhacno iyo waqtiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed, halka aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshiin jirtay, waana ka heshiin karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Madaxda Soomaaliyeed waa iska fahmeen. Dhusamareeb 1 iyo dhusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3-na waa lagu heshiin karaa iyadaana dabaanad soo ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonahay waxay ka soo baxa
inay fulayaan shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa. Waxaan leenahay sidaas walaalahay intaas arbaana uga baxo runtii waxaan rabaa inaan cadeeyo inaan wada xiriirnay wada xiriirno rajo fiican aan ka qabno inaan isugu nimaadno si taladuba ay ahayd. Maantay waxaan noo furmay shirkii wajigiisii koowaad maanta la gudagalnay. Waxaan dhageysanay maanta warbixin ka dhageysanay guddigii farsamada soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada, welina shaqadii way socotaa, guddigu ma ku jiraan hawshoodii, balse maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wajigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadaladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen. Runtii guddiga waa u mahadcelinaynaa, dadaal fiican bay sameeyeen, aada bay usoo dadaaleen, talooyin bay soo ururseen, meel bay soo gaarsiiyeen. Wadahadalka caawe ah si guud mabdiyan waa isku afgaranay, welina waa socotaa hawshaas, annagoo mar walba u banaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan na soo gaaraan oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ugu talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inayna soo gaaraan. Shirkuna wuu soconayaa haddii Ilaah yiraahdo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan, sida ay shirkan inuu guuleysto loogu wada taagan yahay, loogu wada diyaarsan yahay. Waxaana leenahay walaalayaal, shirkan insha Allah guul ku dhammaanayaa, safgarada ku dhammaanayaa, dalkuna hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha Allah tacaala. Taasna kalsooni buuxdan ku qabnaa, waana ku ku kalsoonahay in saas wax u dhacayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo saaxiibada nabiyaasha caalamka, sida ay mar walba noo garab taagan yihiin, ay Soomaali u garab taagan yihiin, oo sida Soomaaliya ay garab u siinayaan. Taana waxaan halkaa uga mahadceliyo saaxiibadeen oo runtii si joogto ah arrimahan weliba si gaara doorashooyinka noola socda ama garab nooga siinayay talooyin iyo mar walba arrimo ku aadan in guul laga gaaro noo siinayay. Waxaan ku gabagabeynayaa mar labaad leeyahay walaalayaal saaxiibadeen soo dhawaada, adinkoo mahadsan shirkana ka soo qayb gala, yaanan wax haba yaraatee keeni kara in dib u dhacdo ama waqtiga qaariga ah ee Soomaaliya laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan meesha ka sii wadno guulna u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo insha Allah. Waxaan leeyahay kale gogosha waxaa dhigay reer Galmudug, walaal kasta oo wax qabi karaa gogosha reer Galmudug ha ku taxgeliyo ha qadariyo. Annagoo ku qanacsan meeshii dheeri ku jiro inaanu ka baryi karno kana qanci karno walaalkii qaba ama mas-uulkii qaba, sidaa darteed gogosha hala qadariyo hana la yimaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin.